baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug, madaxda gobolka mudug iyo degmada gaalkacyo, madaxdii hore degmada iyo dowladda galmudug, salaadiinta iyo dhaqanka, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo akhyaarta ka soo qayb gasha barnaamijkan, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaa sharaf ii ah degmada gaalkacyo oo halkii ay ka bilaabatay galmudug iyo asaaskeedii iyo unkunkeedii ahay inaa galabta igu soo dhaweysaan. Waxaan halkan u imiday inaan idinkala qayb galo, idinkagana mahad celiyo dadaalkii dheeraa ee aad u soo gasheen dhismaha dowladda galmudug iyo kaalintii aad ka soo qaadateen iyo soo dhaweyntii aad soo dhaweyseen madaxweynaha iyo wafdigiisii iga soo horreeyey bil iyo maalmo. Waxay daba joogtaa go'aankii maamulka cusub ee galmudug ay qaateen in dadka loo dhaweeyo maamulka, in lagala qayb galo, in meel kastoy joogaan dadku loo tago. Waxay daba joogtaa dadaalkii dheeraay ee aad u gasheen isdhexgalka iyo dib u heshiisiinta iyo kaalinta muggale ee gaalkacyo ay ka qaadatay iyo galmudug oo dhan, bulshada galmudug inay isdhexgalso, gaar ahaan Galdogob iyo Bandiiradley iyo Puntland, iyo dadaalkii dheeraay ee aad u gasheen in la mideeyo dadka reer galmudug iyo maamulada deriska la ah si horumarkii iyo guulihii dadkaanu ay higsanayeen loo gaaro. Waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta diiran ee aad ii samayseen idinkoo muddo dheer taagneedeen. Waxaan ka cudur daaranayaa soo daahidii, laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo howlaha baaxadda leh ee galmudug qabsatay ee aan soo marnay ilaa shalay laga soo bilaabo dekeddii Hobyo iyo tallaabooyinka laga qaaday iyo gacanta laga geystay iyo dhagaxdhigga mashaariic nooga timiday ilaa muxuu ahay dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka aan soo dhagax dhignay iyo kuwo kaloo soo marno galmudug ay dhisatay oo cisbitaalo lahay oo ay ugu horeyso gawaan iyo cisbitaalka ay ka sameeyeen dadka reer galmudug ay gacantooda ku sameeyeen, jidka quruxda badan iyo dadaalkii la gelshay ee aan soo marnay gob ay kaalinta weyn ka qaadatay iyo hindiseheeda iyo abaabulkeedana laga bilaabay gaalkacyo. Waxaa kaloon aad iyo aad u soo marno idinkugu bishaaraynaynaa ciidankii ugu horreeyey ee galmudug yeelato, muxuu ahay hadda noo diyaarsan oo ayaduna ah xerada Indhaqaris, kaalinta aad ka qaadateen galmudug maamulkeedii dhismihiisii iyo ciidankii difaaci lahay maantay muxuu ahay unugii ugu horreeyey iyo kaalinta ugu horreysay, ayaduna waa bishaaro iyo guul ay galmudug bilowday. Waxaan rajaynaynaa insha allahu maalmaha soo socdana mashaariicda horumarineed iyo hawsha halkan aad ka qabateen inaan wada qaadan doono. Galmudug maanta waxay ku faani kartaa dadaalka weyn ee aad ka geysateen inay maanta yeelato hal madaxweyne iyo hal caasimad iyo hal xukuumad iyo hal baarlamaan, iyo dadaalkii ay u gashay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah kaalintii ay ka geysatay iyo meesha ay marayso iyo nabadaynta dhammaan galmudug iyo deriskeeda, in maantay dowlad goboleedyo badan oon filaynay inay naga horreeyeen wax badan ama ay naga horreeyeen ay maantay leeyihiin galmudug ha lagu daysado. Annaguna galmudug waxaan leenahay gaalkacyo ha lagu daysado. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale reer gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee gacanta ka geystay Galdog iyo Galdogob iyo Bandiiradley iyo inta la xiriirto dhan, kaalinta aad ka qaadateen waa idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta, waana isla joognaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.